dugsiga safa ee magaalada ceyrigaab ayaa munaasabad ballaaran u qabtay ku dhawaad 200 oo arday oo isugu jira ardayda fasalada 4 ee dugsiga sare iyo ardayda fasalada 8 ee dugsiga dhexe ee sanadkan ka baxaya dugsigaasi waxana munaasabadan oo ahayd mid lagu sii sagootiyay isla markaasina loogu sii ducaynayo ardaydaasi ay ka qabsoontay hoolka imaamu shaafici ee magaalada ceyrigaab waxana ka soo qayb galay barasaabka gobolka sanaag maayirka degmada ceyrigaab xildhibaano waalidiin macallimiin arday iyo marti sharaf kale ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey dugsigaasi ku simaa maamulaha dugsiga safa ee magaalada ceyrigaab ahna maamule ku xigeenka dugsiga abshir xuseen maxamed siyo dugsiga safa waad wada garanaysaan waxa la aasaasay 2006 maantana waxa ka baxaysa oo hadda halka inagu sagootiyeysa dafcadii 9aad oo dugsiga oo taas oo isugu jirta fasalka 8aad iyo fasalka 4aad ama form 4 hadba sida loo yaqaan aan iskoolku wuxuu ku dhisan yahay waxbarasho tayo leh anshax wanaagsan iyo macallimiin khibrad badan la u qaato si uu u qabtiro ardayda iyo ubadka lagu aaminayo aan kaga hadlayo iskoolku abaarahan iyo imtixaankan dhacay oo ilaa hadda aynu ku jirno iskoolku koow wuxuu ka yahay inuu ka qayb qaato haddeerna u heelan yahay ka qayb qaadashadooda sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah ardayda munaasabadaasi loo qabtay waalidiin madax dhaqameed iyo xubno kale waxaan maanta xafladan u qabannay iyo waxay daaran tahay waxa weeye inaan ku sagootino macallimiintayada nolol ku duceeyo inaan noqono kuwa darajooyin fiican ka soo hooya imtixaanaadka nuriidu an nabniya cuquulan waafahaman taxmiluhum hadihi lumma nuriidu rijaalan waabdaalan kaljibaal yaquumuuna bimaa qasamnaa naxnu fiihi kiixanaa wacnaayo xeelan u ahaa ardaydo u halgamayay mustaqbalkow safay hooyadii iskoolladay waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa una ducaynayaa ardayda ka baxaysa labada kalaas ee fasalka 4aad iyo fasalka 8aad ka gudbaysa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwii najaaxa ee guulaysta waxaanu ka codsan lahayn maadaama aanu ka shaqayno cadaaladda inay cadaaladda ku soo dhowaadaan iyo 8aad oo halka lagu sagootiyayo oo maanta xafladda loo dhigay insha allahu ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inaad gaadhaan natiijadiina iyo dadaalkiina waxbarashada iyo aqoonta ay sii wadaan sida horeba la sheegay imika ayuunbay waxbarashada idin bilaabantay yacni meelaa ku gabagabaysan la joojinaya ma joogtaan inaad isuu diyaarisaan inaad gashaan jaamicaadka iyo inaad bilowdaan takhasusaad kala duwan oo mutanawica ardayda fasalka 8aadna waxaynu leenahay idinkuna waxaad gelaysaan marxaladii dugsiga waxaan soo kordhinaynaa insha allahu tacaala kulliyadda caafimaadka ama public health nursing iyo medicine intii insha allahu tacaala intaba maayirka degmada ceyrigaab ismaaciil xaajinu iyo barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falay oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu duceeyay ardaydaasi inay ku guulaystaan imtixaanka sugaya macallimiintooda waxay marag ka tahay inuu iskuul dhisan yahay inuu iskuul barakaysan yahay inuu iskuul khayr qaban yahay kuwii naftooda anfaca oo dadkooda anfaca oo dalkooda anfaca oo barakaysan oo sare u qaado gobolka sanaag ayaan idinku ducaynaynaa gudbaysa iyo ardayda fasalka 4aad ee sekondariga ka gudbaysa ee iskuulkan safa iyo dhammaan ardayda kale u dhaxaysaoo dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambalyo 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 waa sanadkii 3aad ee iminka aan ka qayb galo ama qalinjabinta ama ardaydan oo kale aan ka qayb galo mar kastoo imaadaba runtii ay farax gelinayaa gabagabadii munaasabadanna waxaa ardaydu halkaasi shahaadooyin iyo weliba hadyado ku guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiintii wax soo baraysay sidoo kalena mas-uul ka tirsan hay-adda qarnool afriiqiya ayaa macallinkii ugu wanaagsanaa sanadkan cabdiwahaab xuseen farjaar ee gobolka sanaag guddoonsiiyey shahaado sharaf cabdiraxmaan axmed.